قف عناي كلونك حلوة أما عبي عانها حلوي حاجدي سوتوستا سومالي سوداني سوسبيتال أو لو أقونسدي إسبيتال كأوغوفي عن سوماليا وحاد كهليسا باريتان دوين قلين دميستران إيا دقاتيرتي ديبا دلو آذي جري ودونا دوين تادا أو صح أه سياي مرو البكو غسود عادو حبين تتكلمان ماي ريديو كلمية فضلا سبسكرايب سار جنال كان كلامان اي ورما هيسيني ما انت كل فديق بارلمان كان لا فوري ملعوينه حسن شيخ نقود بده او جيديه لبدا اقل هيا هي فريم بمكان ييري ما انتو كلانا مدها نفران يرينا موشنك معروري اليسكو كاني بارلمان هيشيس دونيدن هيشيس لا با ليدن كربا ميو ييري ملعوينه و خو ييري شباب وا لا ديريرينا دلكن وا كسيفينينا وردت كاني موالين من موشن دغالك الشباب لوغ سور جيداي كينين انا و ان هو بارلمانكو هدي دغالك داعاد كيهين هل اورر او عيدنا كما يرا run oo shabaab waa urur ururni maana la isaga dhici kara hango urubada arurt man saara naga dhaase leeri qoraysh di arurtana bulac waa jiid karta aryamada ay waxa kugu dhac walay ma dhahay jirin masal garuun han ugu doobina war gudoomiye shaqadan madoob ayaa la duulin afkiisa laga maqal war qorshaha socda xilbanaada iyo wasiirada aan qoryaha qaadan xilka si joogi maayaan aanal nimanta dagaal ma gal jirne gorugu ur harbiga si oo kale gnyile ama la aragay ninki banduuq aan qaadanin oo bulshadis difaaci waayo baana maa taana maa abdullah saadun laka bilaabo wasiir laka weere goor beeka aman walkiin diibe afka ala kunaxo ayu saalanin waliya hoy qor wala leedin ma sheegi kare dad walanaatiine madaxweynu waa gabiyay wuxuu leeyiri nin dayoobay soo noqoy markuu waagu daalacay dad weynii la lumiya marbay dawga helayaan wadadi aktasarnayo ku arawnaye miyow yiri war madaxweynuhu ma ku sii daray durbay koolasha dambiil hurc ka duusha war madaxweynaha koobiraidka diida gabaygaasna koobiyu arya madaxweynuhu ma ku daray dal dambo guba qaraf yaro duur la galiya tooxoyn idil bay xusaadiga hulaaqday war waa falantii warna ma suugtaan madaxweynuhu wuxuu yiri dadweynaha Soomaaliyeed jidkana waa laga lumiyay waqti badanani waa ka lumay qasay yeeshay ilaahay mahdi maanta waddada ay ku soo dhaceen cadawgoodana waa garteen shacab iyo dawladna waxaan diyaar u nahay maanta inaan iska xorayna cadawgana dul saaran waan dagaalamaynaaye waan dagaalamayna tumarkiyo rageenaba ina soo cudar cirsha miyow yiri war abdullo dadweynaha walaal jid ku yirinaadi haan lay ka haato geey ku baad wal furay waa ariyal ka eri wargooyin madaxweynuhu markuu yiri waan dagaalamayna baarlamaanku ma dhayn tiyaar baanahay jaalaheeno ayaan la dagaalamayna arya madaxweynuhu warkiisa ma qarsano wuxuu yiri waxaan la dagaalamayna waxaan la dagaalamayna adawga ugu daran adduunka shabaab la dagaalamayna nu war baarlamaanku maxay hore waayeen andabargoyne allayle hoy andabargoyne allayle hoy dhamaan ina soo dareersha kamaan ay wixii leedin sheegi lahay iyo wax kale baad inkaan horboodayse wax idin kugu sheegna axmedo adiga ayaa warka nooshay ku yiri horta anigu waa yaabanahay madaxweynuhu marna ma sagaal Soomaaliya heshiisa marna ma sagaal dagaal ku baaqaya arya salaad usay ku qabtaa loo tukada ha la yiri arabdulo languusi walan gashaawada magoraas dan ku biday weey tii oo erjerengu faraa waxa loo yiri ku khawti khadir ala wala qata abaw tan oo kale war Soomaali heshiis dunida heshiis laba la idin sheegay ma inuu shabaab ku jiraad moodeen war dagaal la huri maayo madaxweynuhu waxa uu yiri dhimbil lagu ma taagnaa kariyo dhuxula nool noole dhagax lagu ma dhirada inaad dhunta marisaay dharga lama dhawaystay dhilqaha dhiga ka caba dhun kaal ma dheefsado qof uu dhimir ku joogaaye lama dhowrto duul dhimashay iyo dhaawac ku raba iska liciya Soomaali shuftada heesu dhiibina arriyada madaxweynuhu ka waramayo safaradiisa badnay waxa uu yiri Soomaaliya saaxiibay u baahan tahay cadaw uma baahna abdullah madaxweynaha maro garsoorka hadlayna waxa uu yiri nolosheena guusheena iyo qaranimadeena waxa asaas u ah garsoorku dhisan cadaalad hadama la dhisay baarlamaanka wuxuu ka codsaday shuruudda xukuumadda uga imaanayo inay ansixiyaan warkalamaanay warka madaxweynaha ku mashquulinine boqolkiiba konton qodbadiisa wuxuu uga hadlay dagaalka socda wuxuu yiri taariikhda xusid doonto qof walba kaalintu ka qaato halganka socda gabagabada halganka maantana wuxuu dhali doonaa abayaasha Soomaaliyada cusub iyo geesiyal ay taariikhda xusid doonto marka hoggaamiyasha maanta waa inaga yeynaan luminay fursadayna hortaala war wax dhamaan maqleena kooramkii baarlamaanku
waxa u buuxsami waayay xil dhimaana dibadda jira maanta wixii ka dambeeyay waa in la yiraahdo kooramka baarlamaanka waxa u buuxsami waayay xil dhimaana furunta ku maqan wargooyin ilaa yaa hadda xil dhimaanada furunta tagay oo dagaalku dhabta ka yahay inta kale yey matalan waa yaabe wararta xil dhimaan shucul ma soo noqday warkii dambe ma maqale walaal waarta ir shabeelan ka yimido xil dhimaanada tagay qaarna dhabay ka ahayd qaarna ugu sawiray ka ahayd ragay dhabta ka ahayd kor waayeel waa wada indha san balolshe jaafar haadole yusuf kabaale yaan ku soo daraa ragas waa hubaahe horta qabo intaase bal qof kale ku soo dara miyad joogta waa aniga qilaafsan xitaa kuwi beeshada waxa qiraye iyo qaar kale badan iyo qaar kale badan aryaadaha samigaay abdullo arintan ku wareereyna waxa uu yiri hoo maid kale aareysana luuciliha ayar qarsoon maid kale aareysana luuciliha ayar qarsoon war kala maane war ma haysiina xali waxa ka qab galay xaflad Soomaal business oo awal marin ku diibeyso raadi kulmiyan markii shanaalas naqdi raadiya uu fiican inay ku guuleysato abdalla raadi kulmiyan waliba ka dheega jiray kura mana jiro ka mana jiro aryamadeeyo taashire baa laga dhigo waxa la yiri kulmiye kula ma jire kale xoka ma na jire kulmiye kula ma jire kale xoka ma na jire warora waxa loo yiri kulmiye waa kulmiyo bulshada uu kulmiya sanadka sana waxa uu codeeyaa bulshada Soomaaliyeed warunta axmedo wana aan ku sii darte kulmiye marka loo shanaad lambarka koobe hay ku tal kayanan marka loo shanaad lambarka koobe hay ku tal abdullo lambarka sheegtay 88.0 ma ka wada kulmiye waxaan ka dhageysan jiray hadaanan darka ceelka ka joogsan dawli loo ridi maayo la dari maayo wadaan ninkay doodiisu tahay dacwadiisa ma qaadno dooni mayna warkiise taa mikrofoonka arre boorta wajaha deya ka tagtay warana waxaan ka maqli jiray kulmiye diiday warkaas war waxaan kala ka tagtay sidna ruux ka shaqeeyo uma hayno war fiican asna ka filay maayo ana waxa idin diilay kuni koomana les ku keeno meel kulmi joogi ma nuurayo war bilada Soomaali business radio kulmiye siisay waxa gudoomay agaasimaha idaacadda Burhaan Diini Faarax waxaana gudoonsiiyay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Maxamed Barre dhamaan madaxdii iyo shacabkii ka soo qayb galayna waxay qireen dadaalka ka yeenan wariyaha reer kulmiye hadii la idin amaanay hays amaanina de waramad leero may jira ma afka makiin gooyto ba leere horta anigu waan yaabay hadii uu bala joogo dadku waa isbartaahe buraan soo aan farmaaha waa yahay kulmiye ma orama war kala maanay kulmiye wadaniyay cid meel kala marayaan war uma haysana gudoomiye Faisal Cali Waraabe wuxuu yiri xisbiyada mucaaradka waxay diyaar u yihiin wada hadal lagu dhameynayo khilaafka doorashada horga boos wada waa hor argeysa kugu dambaysan war hayne afayaan waa la xisbiga kulmiye wuxuu yiri mucaaradku hays waafajiyeen sagaalkii bilowd oo komishinka doorashooyinka soo saaray waa ogolna iyo dalku madaxweyne ma laha war taageerayaasha madaxweyne Muuse Bixi waxay dhahayaan sagaalka xisbiga soo baxday iyo saddexda jirta hadda saddexdi ka soo baxda ayaa madaxweyne u tartamaysa war arintaas taageerayaasha xisbiga wadani waxay ku macneeyeen cirro ila tartami ma yeeside dadkii ila tartami lahayaana dooranaya war Soomaaliyeen waliba ka dheega jiray waraabo u taag weeye waraabo u taag weeye war war ma haysiina wadaadkii aalasha biya joogi jiray Mustafa Aanood xabsiga loo taxaabaa la yiri hayo ma shabaabkii wali si taageersan yahay war Sheekh Xasan Daahirba markuu mabda'a shabaab ka tanaasuli waayay wali wuu xiray yahay hadda marka Sheekh Aanood maxiraanaya baa tiri war qofkii aaminsan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta dhigooda inuu banaan yahay xarig in loogu simo ma qabo waraab waan guura wuxuu yiri Sheekh diinta fidiyo dad baa daaci moode hadii aan la soo deyn dulmi haray ka soo qaad aamin war dadka Ilaahay abuuray inaysan isku dabeecad ahayn abaan duuliyi hore ciidanka hoga dalka ahna afayaanka wasaaradda gaashaandhi ka general Aanood iyo Sheekh Mustafa Aanood waa wada dhashaan kullay anigu waan hubaa dadka iyo dalka hal la difaaco iyo hal la dilo ma wada dhalan wariyada reer kala maano duulaanka cadaw iyo dagaalada ma aadaan hadalkana ma deysaane dabciguna xumaayaad sala dhalateen adigu adiga ma deegaankaaga soo xoreysid kiis waa xoreeyadu maxaad kaaga ku ilow war had deegaankaaga xoreeyso dadka deegaankay oo dibcigood xal ma aha wadii hooyo wariyada doomiyeen ku wareeyteen xaan cil shaqariba ma haysta war isdalinina nin walba deegaankii soo xoreys war iska dhiciya salli war iska dhiciya war deegaanka la shaqeeya kadwa warashada joojiya madaxa ka daab aanahay madax meeshii laga xoreeyay dalka halkan ma aha war bini ku dirri war meegu isku dhaafa waa
ورقة جوك.